markay dhanteeda la kufsado ee la dhibaateeyo waxaa ka soo gaaray haddii mag la qaato iyadoo cirtigeedu lagu gufay waaba wax yar aabayaasha qaata amba odayaa oday xumow koofiyad baclaay soo tala yiri afarta wiil oo wax kufsadayba waa afar baa la yiri waa ilmaadirhadeed ruma jifadeeda weliba waxayna dhaheen baa la yiri odayaashii inanta inaga ceeboowdee inamadiyo inaga ceeboobin saa daraaddeed inamada yaan baraha bulshada la gelinin yaan meelaha la dhigdhigin kiiska inanta yar soomaha gaadhiga dhexdiisa waa kaadee waaku jiraa marka saasay dhaheen baalayaashi koofiyad baclaha ahaa waa ay dhaheen inantii way ceebowdaye inamaduyo inaga ceeboobin nimankii waxaa sameeyey ee falkaa geystay ee inantayn weliba macbiil bay ka dhigteen baale macbiil afar bil ka hor bay isticmaalayeen maba ahaba haddaba laba muuqaal ba midyaha la keenay markii hore quruxdeeda siday ahayd ay ku bilaabeen iyo afartii bilood say isku qayirto isku bedeshay ma fahantay ay abuse ku haysteen waa ilmaadeeradeed baale dadna waxaa la leeyahay odayaasha waxay dhaheen baale inamada ha naga ceebaynina midyaha yaa la keeni haa inanta hadday naga xumaatay inanteena aqarsan marka adduunka saasay odayaashua wax qaribaya koofiyad baclahaas wax qaribaya oo hoos hoos wuxuu ku dhammaynaya inantii baa la kufsanayaa la dhibaataynaya jirkeedu dhaawac yahay iyada dhemish gaadhaya ayada maanta mustaqbal waayeysa haddana waxaa lagu dhammaynayaa saaxiibtinimo iyo imaadeernimo iyo godol dhaqan soomaali baa lagu dhammaynaya iyo odayaal hoosta wax ka qaata ilaahay bay leedahay wallahi bilahi hablaha soomaaliyeed ilaahay bay leedahay waxaan doonayaa inayn codkeenu meel fog buu ku dhici karaa aynu gaadhsiino intii wax garada aad umaadsanta ku ogahay laakiin dadkan waxaa waa dad waryeelaa maahin dadkan dad waryeelaa maahin dadkan waxaa waa ii sheegay waxay jecel yihin mar walba inay negativta qaataan naka negativeka ku badan yihiin laakiin soomaaliya dad badanoo waxaa jira abuse ku nool dad badanoo waxaa jiraan gabdh badanoo la dhibaatay way jiraan laakiin problemka taagana waxay tahay war gabdhihii haddii nin dhibaatee ma hadlahayaan haddii hadlahayaan waxbaa laga qabalaa gabdha agteen annaga waxaa waa wax weyn bay ka yihiin waa la isku dilaa firi hadday gabadhu haddii lagu dhibaatay ili waxba kuma dhowree war waa kana hebel ma dhahdi shaqaa laga qabanayaa ili marba adiga mugta asxaab laguma samey waa lagu dilay adigana isiga maxaatan inantii la leeyahay iyadaa ceebowday soo tan la odhanayo waa la kufsaday soo tan iyadii ceeb oo dhan soo gelaysa victimkii la blame garaynayo siday gaba kale usoo haddii oo baraha bulshada lagu soo dhigay gabaray oo dhibaato lagu geesto okay waaalred waa lagu soo dhigay waxmaa lagu reeb victimaa tahay laakiin afka furo maanta adduun waxaan joognaa social media meel walba laga isticmaalaya firi maabin dhexdaas waxaa dhacday ciyaal weero ah wiil yaroo maskiinay qabteen waxay dhaheen khariisaan aha dhe mafaad adaana soo raasita dhe video laga duubay isla markii tiktok u imaaday afka u furtay wuxuu dhaha taleefka waa laga qaatay waa lay dhibaateeyey maxaa ladhaha ii sheega ana ciyaal weeraay qabsadeen waa laygu qasbay midiyaa laygu haayay de wuxuu dhaha de wixii dheh lay dhahaana dhahay gabadhu afkay furata may maqlaysa ayuu booso tarmay aamusin hadda way soo hadashay awel hore iyada ayada la saarayay ayadaa saan samaynaysa waxaa suran qasab bay ahaayeen bay tiri ina ninka xooliisa soo qabsadaan aniga gacanta ka ku qabsadaan isgeliyo waxaaba qasab bay ahaayeen bay tiri bo waa hadashay waraysiba t v baa waraystay u tegay marka iyadiyo oo maxaa la dhaha xoogaa indhahaya loosoo afqaab loo soo xidhay ayaa haddaysa marar dilaac ah damiidiyaha way ku jirtaa niyo raggiina way i xidhan yihiin bay tiri hadda kolley waa la xidhay laakiin waxaa lagu soo daynayaa de waa sheekada dhaqameedkaas marka haweenka soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin meesha dhibaatadu ka jirtana walaal annaga waqooyi haddaanu nahay waxaas kama jiraan runta isku sheega niyo dadka soomaaliya magaca soomaaliya sita meel kastaad joogtaan walaa halkaayo budlayn walaa halkaayo koonfurta dhibaatada dhaawaca dumarka soomaaliyeed halkaasuu kasoo gaadhaa war waqooyigan iyo ilaa etoobiyada gaadh ilaa waxaad gaadhaa jabuuti malaha haweenka soomaaliyeed ee dhulkan jooga baasha halkiinay ka qurunsan tahay kor isku soo qaadanayo iswaaniya runta isku sheegamacaan iyo xamdi waan idka baxayaa caruurtaydii baan u tegayaa laakiin walaalo waxa aynu ka kabiirino dadka mida wuxuu soo qaray budlaan kama jiraan war budlaan waa ka jiraa qabiil hamika ha u difaacin budlaan iska qaliso
قال قال يقول لها ودرن هيا.